khilaafka ilaahay dhexdeena ha ka saaro, khilaafka ilaahay dhexdeena ha ka saaro, kuwa isogol ilaahay ha naga yeelo, kuwa isogol ilaahay ha naga yeelo, kuwa isku qabsan maalla ha naga yeelo. Ilaahay subhanahu wa ta'ala mahad leh isugu keenay madashan bilan goobtan quruxda badan. Ilaahay ba markasta mahad leh. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa Sultan Xasan oo waalid iyo tusaale iyo ehelnimaba ah martiqaadka quruxda badan uu sameeyey. Waxaan leeyahay Sultan, jazakallahu khayr aljazaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu cimriga iyo caafimaadkaba u barakeeyo. Waxa kale oo sidau Sultan Cabdiraxmaan bay noo sheegay, rag badan oo waddanka tiirar iyo tala iyo tusaaleba u ah oo inaga xanuunsanaya, ilaahay dhammaantood waxaan uga baryayaa. Sultan Maxamed ku jiro, Sultan Cabdillaahi ku jiro, Sultan Barre ku jiro, dhammaantood ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu caafimaad siiyo, innagana dembigeena dhaafo, dembiga waalidiinteena dhaafo, kuwa dariiqa xaqa ku toosan Allaha inaga yeelo, kuwa dariiqa xaqa ku toosan Allaha inaga yeelo, xanuunadan iyo dhibaatooyinka jira Allaha inaga dulqaado, ummadda iyo dalka ilaahay inuu barakeeyo, khilaafka ilaahay dhexdeena ha ka saaro, khilaafka ilaahay dhexdeena ha ka saaro, kuwa isogol ilaahay inaga yeelo, kuwa isogol ilaahay inaga yeelo, kuwa isu qabsan maalaha inaga yeelo, kuwa isu qabsan maalaha inaga yeelo, amniga iyo ammaanka Allaha inoo ilaaliyo, amniga iyo ammaanka Allaha inoo ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.